Soomaali waan islaamayaa meel kasto dunida joogtaanba maamulkii Muuse Cawar hoggaaminayay 23 sanadood dadka been u sheegay ee illusionka ku noola xalay baa albaabada loo soo xiray xalay iyo albaabada loo soo xiray security council-ka ayaa xalay shir lagu qabtay Ethiopia lagu wareystay Ethiopia saddex qodobay soo jeedisay waxay tiri anigu ma oran aqoonsi baan siinayaa Soomaaliland Soomaaliland baan aqoonsi siinayaa ma oran dhulo waan idinka iibsanayaa ma oran qaranimada Soomaaliyeedna kama soo horjeedo iyo midnimada Soomaaliyeed waa Ethiopia waxa soo hadlays annagu Ethiopia haddaanahay waxaan ixtiraamaynaa xuduudahan la leenahay Soomaali dowladdiinimadeeda iyo qaranimadeeda iyo biyaheeda iyo hawadeeda ayaan ixtiraamaynaa iyo midnimadeeda mar ku xad gudbimayno mana aanan oran dhul naga kireeya iyo naga iibiya toona heshiis baan la galay maamulka Soomaaliland heshiiskaasoo ahaa commercial purpose ujeedo bayac mushtar baan la galay taana waa loo ogol yahay waa intaas Ethiopia tiri oo ku dhaaratay oo kitaab ku martay United Nations koorteeda xalay Security Council kuna way taakiidiyeen waa dhahdeen Soomaaliya waa dowlad irkeeda iyo dhulkeeda iyo biyaheeda iyo qaranimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda midna laguma xadgudbi karo cidii ku xadgudubta waa bridge waxay noqonaysaa sharci jabin international waa sharcigii Saddam Hussein lagu qaado kale markuu Kuwait galay Ethiopia saas wax loogu sheegay Ethiopiana waxay ku dhaartay inay Muuse ninkii maxay ahayd Muuse Cawar ayna ku oran dhul iga iibi dhul Soomaaliyeed iyo biyo Soomaaliyeed ayna rabin oo ixtiraamayso qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed saas Ethiopia tiracale iyada ku kalifay waxa iyaga ku qasbay inay soo idhaahdaan Ilhaan Cumar Ilaahay raali aqaad shimbir malaa'iko loo soo diray Ciise Samaroon weeyaan reerka Soomaaliyeed ee leh xuquuqda rehingaha xuquuqdooda leh ee lagu dul nool yahay ee madaxooda la cashuuro ee la xasuuqayo in waxba loo ogoleyn ee reer qabsaday reerkan waa laba reer oo reer qabsaday oo dul degay oo ku dul nool yihiin aakhirkana waxay gaareen inay dhahan dhulkan iibinayna kadibna dhulka markay iibiyaan ay dadka iibiyaan oo cadoonsadaan halkaasay gaareen kibir laakiin ilhaan baa ilaahay u soo diray niyiidu wasiirka arrimaha gudahaana Soomaaliya Soomaaliland ayaa wuxuu yiri ilhaan waa in la masaafuriyaa sharciga waa in laga qaadaa kongaraaska waa in laga saaraa dalkana waa in laga soo masaafuriyaa oo yaad moodaysaa ilhaan jaalle yaad moodaylaan ilhaan maciisiya samaroon baad moodaysaa wadnaag doorooda soddon baarlamaanteeri ay ku leeyihiin dalka Mareykanka 20 ka badan oo magaalana maayar bay ka yihiin iyaga ayaa governorka niyadku waa u hanjabaysaa miyaanad qaldamin waad qaldantay waxaad aboola jibixi oo iga raalli ahowne waa doktor Saal baabada kugu soo xidhay dalkii Itoobiya dalkana ku soo xadgudbay Saal baabada loogu laabaa doktay marka adigii baa dambi isku soo oogay markaad ilaahan xaqeeda ma eegi karisid waa waxaan dhici karin inaad u hanjabto reerkii kaas soo saaray weeyaan 200 kilometer 2 saacadood ku weeriyanay kaas oo saaray orodka ka soo saaray wax dhintay iyo wax la qabtay ka yeelay weeyeen oo gabar daarooda ilaan anaga ilaahay noo soo diray waan aanu mahad celinayna ilaan Soomaaliyu ilaahay u soo diray oo dhulkoodii la gadaayay dad Soomaali sheeganaya ayaa dalkayga inuu iibsado doonay dhulkayga iibsado anagoo saa u taagan oo anaga dhan iibiyo doonay laakiin ilaahay baa noo soo gurmatay ilaanay waxa kale oo jira 12 xiro oo qaxootiya ayaa jiray waqooyiga markay SNM soo gashay dadka ku nool Ethiopia ka yimaadeen absamay ahaayeen 12 xiro waa la xasuuqay qofna kama noola wixii noola way baxsadeen ama way dhinteen waa mayeeraan dadkaas waxay u baahan yihiin dad xuquuqdooda ilaaliya Muuse Cawar Dijaal Cawar baa hoggaaminaya dadka xasuuqay anigu markhaati baan hayaa nin reer Saylac laba nin oo reer Saylac ku jira dadka u dilay
نين وحا لوران جيري حسن أبولي وكبه دو عيا جيري صوماليا يه هرقي سبا إنا حاج علي با لوران جيري نين إنا علمي جيري با لوران جيري لابدا با يساقا ديلو مخاتيه دي والله هيا موسعى وربا ديلي دادكي هالكا لغوحا السوقي لبي يطوان كاحر دادكي لغوحا السوقي بان دونا إنا نور رادي سان إن حقوق لور رادي دادكاس إن حقوق دي لرهاديو إن محكمة الصوت تاقى موسعى ور دجاج العور ودجال وكيد دني ده مركل الرقعي ولا صدر يلا لهاي دجال وإن محكمة الصوت تاقى إيينا وكاهين يتيم كان وتيم كيو حاسم يوي إدادك حاسوق قف كستو صوماليا وأرن كاوح كقرنا وحان لين هاي كومنت كان نوغو قرا سيانو قراد رعنو تدكاس تدكالك لغو حاسوق إداد كودي والو باهية إن فو ويكا يمادان oo sheegan dadkoodi halka ku dhamaaday 12 xiro oo dad Soomaali ku jiraan baa la xasuuqan xabad kaarin oo la xasuuqay sanamti xasuuqday musaa warbaana watiyeena kaahin ragaa sax xasuuqay dadkii taas baa noo talaanaga oo wali ilhaan ka suweyna aad yaano ku mar cilina ilhaanay waxa kale oo rabaa inaan anigu halkani noqdo ninka koowaad ee soo dhaweeya shirka Soomaaliyeed ee lagu qabanayo garab ina noqdo ninka ka qayb galaya aniga oo ku hadlaya magacayga iyo gobolada galbeedka afkooda ku hadlaya shirkaas baan ka qayb galaya id kasto oo dulmanay inay halka timaadaan doonayna shirka arimaha Soomaali laga hadlayo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidii Soomaali loo midayn lahaa xog iyo xeelad ba loogu midayn lahaa laga hadlayo shirka shirka garan waan ka qayb galayna danina waad ku mahadsan tahay boqolkiiba boqol inaad shirka ku dhawaado aan ku garab taagana aniguna personally qofka ugu horeeya ee ka qayb gala noqonaya waxa kale oo jirta Muuse Cawar wuxuu u diray qoloyinkii Hargeysa joogay xabagta cabaaye iyo isbirtada dhalinyaradii intuu ruuxa askar ka dhigay ayuu xogeeyay meesha la yiraahdo lugaya bujeedada uu geeyay maxay tahay dumarka inay kufsadaan dumarka ciisiya samaroon bay kufsanayaan yaab la yiraahdo inay kufsadaan budaalka uu geeyay waa qaad walaayaashi waa krishbeeyadi waa xambaaliintii waa kuwi xayshada cabayay waa kuwi isbirtada cabayay waa dibjirkii waxa la wixii dibjir halkaas laga wada arkaysan kabarada aad ka arkaysan Soomaaliya halka waxa loo geeyay inay reeraha ku caruurtooda iyo dumarkooda ku sadaan ayaa loo geeyay dara waad ogtiin waa genocide wuxuu ummada ku wada waxa suuq qolada Ciise iyo Samaroon waxa sugeysaan ma garanayo waxaana sugeysaan ee dowranaysaan ma garanayo waad aragtaan caruurtiiniba halis ku jirtay oo dumarkiini yaabliini waxa la wixii ciyaar suuq Hargeysa jooga halkaas la keenay waad ogtihiin aqoonsiga halkaas uu yaalaa bay leeyihiin dumarkii Hargeysa joogay dumarkii jaadka cunay markay jaadkii cunaan ay mirqaamaan ee waagu ugu bariyo ay xamuurada afka soo marsanayaan oo ilkiiba masaabir noqday say jaad cunaye markaas oranayaan aqoonsigiiba soo muuqdo wuxuu ka soo muuqdaa lugaya oo noo soo uraya aqoos baa soo uraya aqoos idin ma soo uray wax kale idin uray wax kale idin uray lugayana shaqo kuma ridina kana hadli maysan idinka waan idin digaya idinka iyo ragin iyo dumarkiinaba qofka dambe ee lugaya iyo saylac soo hadal qaada qawanaan baan isku arkayna af Soomaaliga quruxda badan leh ku hadlay mayno afkiyo qawan baan idin kula aniga idin kula hadlay qawanaan baan idin kula hadlayna qawanaan baan idin ku jawaabayna waa edeb darro inaad dumarkiinni raggiinni halkan soo fadhiisataan oo tiraahdaan lugayi ayuu aqoonsiyaal edeb darro ayaa idin geynaysa iyo dibjirnimo dhul aydaan lahayn inaad sheegataan waa meel ka dhac waa dibaal weesh mar haddii aad sharafti iyo karaamadi ka tagteen annaguna qawanaan baan haddii idin kula hadlayna waana taa ogaataan rag iyo dumar ma kala jecel qof kasta oo dhulkayga hadal qaada oo dambe oo halka inta soo fariista hadal qaada annagoo qaawan baan u jawaabayna waa qaawanaan inaan naga sugta af Soomaali qaawan hadal qaawan tilmaan qaawan wax kasta oo qaawan naga sugo bilaa dhar baan isku arkayna hadda naga xishoona weydaan waayo waa edeb darro waxaad wadaan intaa in ka badan la idin ma dul qaadan karaayo intaa in ka badan la idin dul qaadan maayo inaad dhulkayga sheegataan oo tirahadaan aqoonsi baan ku bedelanayna inaad dadkayga sheegataan inaad dadkayga cashuurtaan inaad madaxooda lacag ka qaadataan inaad dulmidaan oo iyaguna idin aamusan yihiin
أو ميران يهين دادان هلين ميران ميران بين نقدر داد كالكا كنور لكن أنا قاو هلين هدين أنا قاو نقونا إيا حلدبان كودا هركيو حلدبان كبالة صومال لانت وهو هلا مجر أنا قاو حلدبان نقونا إيا أبتياشنا أنا حلدبان نقونا إيا شركان أنا قاو كغيب قلاي أفكينا أنا قاو كوها الله قطبت دير نوان كتشيدين دونا شركا قروي وقد يدين خصوص أيان كتشيدين دونا هدولي هاي نفتي داي Somali waad salaam aya meelka soo dunida joogtaaba sharaf iyo karaamad baad mudantiin marka xuduudana lagu soo xadgudbo dhukana lagu soo xadgudbo saad gacanta isku qabsanaysa wadaninimada idin ka muuqato ehelnimada iyo qaraabnimada idin ka muuqato jirkeena isku dabqanayo markii la damcay dhulkii Soomaalida in la yimid dadka Soomaali ah oo Soomaalinimada sheegta dhulkeenii dhana waa yimina saad uga damqateen meel baqadiyadeena u geysteen وأتكم على سنتين. أدي أربعة نكمل علني يا صومالي ملك الصدور ده جوب تامبا.